waxaan ahay jaamac cilmi xaashib aan ahay anigu burhaan jaamac cilmi oo dukaankiisa hortiisii isaga oo ku nabad qabo amnigiisa sugan yahay niman dalka u dhashay ay ku dileen 9 bilood ka hor asaga yeyna adeerkii iyo saaxiibkii nimay saaxiib ahaayeen oo ilmo adeer ahaayeen oo wada noolaayeen iyo asaga amnigiisa sugan yahay 9 bilood ka hor niman dalka u dhashay oo sokeeya hon dadka isu xigno marxuumiintaas oo halkaas ku nafweydo lagu dilay waligeen dhalay midkood baan ahay kan kalena adeer baan u ahay godob ma qabin gashi ma qabin dhiig ma qabin dhaqan ma qabin waxay ahaayeen kuwa nacfi u leh dalka iyo diinta iyo dadka kuwa nacfi u leh bay ahaayeen dhiblow may ahayn fidma ma qabin sagan ma qabin dhiig ma qabin dhaqan ma qabin amnigood wuu sugnaa laba ganacsi bay ahaayeen dalka iyo diinta iyo dadkaba waxay u lahaayeen nacfi nimankaas niman deegaanka u dhashay oo dadka noo xiga yaa si ula kac ah oo abaabulan oo qorshaysan ugu soo duulo weerar ugu soo qaaday weerarkiina waa lagu fuliyey waa lagu dilay labada marxuun qaar kalena waa lagu dhaawacay hantidayadiina waa lagu qaatay iyadoo hub iyo aalad kalaba leh ninkaasaan ahay anigu ninkaasaan dhalay burhaan baan dhalay farxaan adeerkii baan ahay 9 bilood baan waxaan u taagnayn 9 bilood baan waxaan u taagnay oo ay mootan yihiin sanadka cusub 9 bilood weeye hadda waa bishii 9aad baan ku jirnaa bishii 1aad 4teedii hameen 4 ah ragaa la laayay qaar kalena la dhaawacay hantidaydina la qaatay waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekeyn ba halkaa ka dhacay kow wax aan qabno raggayga lagu laayay ma garanayno oo godo ma qabno labo ninba 3 xabadood iyo 6 xabadood iyo 4 xabadood baa labada marxuun lagu dhuftay isagoo nolosha lagala dirirayo inuusan dhaawacay kicin la rabo 3 hantidayadii baa la guftay oo qalab iyo aalad kaleba isugu jirta iyo furkayga iyo hantidayadii 4 cayaar baa laga dulqabsado waxaa la caawa isa saar baan helna soomaaliya kama dhicin iyo amerika kama dhicin iyo afrika kama dhicin midna ma oran karo oo haddee dal iyo dadba waa kaa badan yihiin laakiin waxaan oran karaa majeerteen iyo daarood kama dhicin kama dhicintaas waa la isdili jiray ninku qorigu tuuri jiray markuu inaadeerka xabad ku dhufto ama teerro ku dhufto qalabku tuuri jiray waa la macaansaday midba lixada xabadood baa lagu dhuftay inay dhaawac kicin baa loo dhibibtira hantidoodii baa la gurtay cayaar baa laga dulqabtay 9 bilood nimanka sidaa ku dhintay oo wax lagu aadinaya aan la garanayn meel fog loogama imaan dadka noo xigay baa sidaa ula dhaqmay waa kow intaa waxaan ku darayaa 9 bilood baan annagoo nabad rabna oo inaan fidmo ka fogaana rabna oo niman waxba qaban inaan la dilin rabna oo in dadka wixii haray nabad loogu taliya rabna 9 bilood baanu geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u qaabsanay inaan cadaalad helno oo gacan ku dhiglaasha qaarna suuqa ku qayilahayo oo ku qayilaya tawakal iyo gaalkacyo ku qayilaya qaarna jeelka ku jiro aan helno horta bal ugu horeyn inta xiran waa weyn aan weyn maanaan harin maanaan harin oo niman hari kara iyo niman harahaya midna ma ahayn maxkamadda kiiskayga ku jiri inaan ku afjarnana horena waa u rabnay haatana waa rabna sidaas daraaddeed waxaan rabnaa budlayn madaxweynuhu kow ka yahay iyo noocyada kala duwan iyo hay-adaha kala duwan oo budlayn iyo isimada reer ee wax kale ah Soomaaliyeed iyo isimada daarood iyo isimada wax kale la yiraahdo ee majeerteen iyo kuwa harti iyo dowladda iyo nabadoonnada iyo culimo awdiinka iyo ganacsatada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada dhammaan bulshada kala duwan oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo aanu ka rabnaa inay cadaalad inaan helno oo ay noogu hiliyaan cadaalad inaan helno ilaahayna sidoo kale ka codsanaynaa inuu cadaalad na siiyo isaga koonka iska loo teelada leh hadalkaasu sidaa weeye saxaafadda maanta waxaan u nimid in macnaha waxyaabaha hadda ma taqaanaa dadku geedaha fooda ku kala hayo oo dadku ma taqaanayay uusan wada nabad keenayn oo wada nabad imaanayn meesha sheentaraalka annaga hadanayna wadaayo nimid maanta sheentaraalka waxaan u nimid cadaalad inaan helo nin islaama dhibti ma rabno nimaan wax loogeysan dhibti ma rabno nin soomaaliyeed dhibti ma rabno nin sokeeya dhibti ma rabno nabaddaa naas la nuugalaho cidan loogama baahi badna
لكن ما دابا أنا قال قف يا جاري ولا شيء دي يتساق هل بولا هيجي يا غني هن كيجي يا جناس كيجي برقدي وحل وقادين هي أيد ولا أغر أنا قف يا جاري رجال لكم أنا قن كرنا شل ما يحول قاطر رجال لكم أنا قن كرنا أنت أصي أنت أوي عدالة برمنا عدالة برمنا عدالة برمنا أنت واحد قدر يا نمر ما شرتين أدور هل تكتور هم يدوك الماء ذير ويا كوا برهان كان هات القصاص السربائية كوا تشيل ككوتشرائية كوا دنتي يا كوا هراء اللايان ديب كذا إسجارة ورب الإله إن بني كل شيء قف في إسلامه الدين له أو إيمان له أو رب قرنيا أو رج قرنيا أو رون قرنيا أو رأى القرآن كي يقانو أفرنين أو ولا لا لبنا هل توكتو قبريتها لقدره لبنا مكها لقبح يا أما صدح oo ha haquqa yeelan suuqa oo inta la soo furo rag hor leh halaye ninki isku karin karo isku karin way isku karin weeni ninki qodobka isku karin karo labada qodob qaarna hala toogto qabrida lagu daro qaarna mag iyo xoolo inta laga bixiyo rag kala hadileena hala soo furo ninki isku karin karo anagu isku karin weeni isku kari waxaan rabnaa cadaalad inaan helo waxaan rabnaa cadaalad inaan helo waxaan rabnaa cadaalad inaan helno oo u helno shariicada diinta islaamka qisaas inaan u helnaan rabnaa dadkii mudarada nagu dilay mudarada dadkii nagu dilay oo ay macnaha ilaahay ka baqaan dadka nagu haysta ilaahay abuurtay inay ka baqaan baan rabnaa gobolka iyo dalkana lala halgamo oo la badbaadiyo intaasaan u rabnaa haddii inta la waayo mas'uuliyadda waxa qaadaya cidii macaqaanay dabarka u furtay nabad وحالك ديدي يا مسؤوليته قبل خويك كده على مسؤوليته القاضية خويه ويرش ميت كود الشيء بقى أنا هاي دارت مو من دارنا هاي خون هديت هاي دول كنا بده كحير مدحوين ووح مدحوين كوي هاي هدي خون تاين دول كنا بده كحير حير إلى ريال كوه وح كود أرنا يين هدي خون تاين دول كنا بده كحير قدوميها مد قبل كه وإن الشيخ علي دلي إلهي إنتو كيابو وحا الصبح مركا حافيس كلي مادان وحفي عن كدقها يا مركا لقدقها غيو سدبا مريانا هاتو بحرق ليه ويلاشا هالك لقبتو دالك النبت قليا هالك حيرو بتلا أنت عيل كل قوفي دهي هالك دايو اسم أنبو ما نان أرق وحقوني كهرين أنا قرويني وننكي قردر هذا لها أقل بين هيا ننكي حق لها الظلمية هيا baanu aragna anaga isinkayagu waa ilaahay diintayaduna waa muhammadiya dawladayaduna waa butland madaxweynahayaguna waa dani ciidamadayaduna waa inta ka hooseysa 14,500 kaanu idin salaamayna nabada xira ilaahay ka yaaba tumar iyo aqal laaway iyo doqon iyo dilaa iyo xasid iyo dulmi minna kala tashanin hadii alla ku idmayo waxaan kamidahay marxuumadaas eheliyadooda salka iyo jifada midkood ah kan kalana ku dhaw dhalashadiisu ku dhawdahay dadka dhibanayaasha 9 bilood soo ahaabaan kamidahay waxaan ilaahay weydiinayaa isaga koom kale waxna haga nabadgelyada inuu noo soo dhaweeyo noo xasiliyo anagana xaqana waafajiyo iyaga iyo nimanka xaq darada galayba ayaga markii dhilay xaqa allahna waafajiyo hadii xaqooda laga guto ilaahay ayaga xaq waafajiyay eheliyadii dhalay haday soo gudbiyaan xaqa allah waafajiyay annaga hadii nala sii xaq aan la waafajiyay waxaan leeyahay allah weyn oo koo kale oo waxaaga allah soo dhaweeyo nabada inta markaan allah uu bariyadiisa uga soo haro gobolka midug waxaan leeyahay waxa dhulku inagu deeqaa dad wada dhashay baynu nahay dad walaal ah inuu nahay dad guri ku wada jireenu nahay waxa wax inagu deeqaan oo hantideenu tahay oo wada dhashadeenu tahay waxbarashadeenu tahay nabad nabad bay tahay waa u digay xirannahay waa u samirnay waa u soo dayac galay haddeera sii daba taaganahay meel la ugaba socono waxaan rabnaa sharciga diinta islaamka in lagu soo dhaweeyo nimankaas oo anaga nalagu dhaweeyo oo aynu ku dhaqano oo khidmada waxa u kaba geliya sharciga oo la daba mariyo waxyaalahaasi waxa weeyaan in sidaasaan sidii hore odayaasha ugu raacsanahay in yar markaan gudoonka hadda la soo sheegay oo aan waraaqaha ka akhriyay ama aan maqlay ku yar leecdo oo ismada iyo maamulada kala gudisan qaybtooda waxa weeye waxay xukumeen baadil baadil bay xukumeen ilaahay wuxuu xukumay dilka wuxuu ka xukumay qasaas iyo samir iyo dayu
صدح هذا إلهي كحكومة صدح منه ما يسوى حكومة القصاص وحى إلهي كحكومة قف ك برير عد أو خلط كأه أو ركع أه قف ك وح كد لا إلهي قصاص بكتشدي عدي هدر وح كل إلى كم أكون مثلا عفس يا قصاص بكتشدي وركع ره قصاص بكتشدي دير وح كتشدي وح كس كم أه أنا عفس أه عفس يا قصاص بق وح كتشدي إلهي وحي كما وحي وركع يدل له او بريرا يا خرد له الى قصاص بك جديد وايهي ديه الى هي جديد ما اجدين الى هي بقول بك جديد نك بولها بقول با الى هي جديد ما اجدين وحي جديين هانتي نقو كرت من 200 وا بادل كو الى هي كحكمت روبا اسك دغيان ما لدوبا سله حساب تبي دونا ايغي الى هي بحساب تاس ودخ مري دونتا ما أها وبعد الله عيل العيلين أيوه الله كمجلين أيوه الله فساس الله فساس الله فساسين أيوه وحنو لأن هاي وح الشرع قد يلت إسلام ككل رقمة أو كل رقم الدورة أو وح كل يراه ده أمن يين بتجلي ده كرال له أو كشقين أيه وحنو لأن هاي وح إلى هاي حكومة أو تشديجي هذا سقفت الكتاب إلى هاي ونقد الكتاب كي إلى هاي نيجي وحرمنا الشرع قد يلت إسلام كوافقسن ونبتقليده وافقسن وإهليده وافقسن وقعانت خالد كاعد عدده كتب تبيسه وافقسن إنه يتشوكسته إنه لوكسل وين مكاس أما بعد وحانو هل كانكو عدين إنا أنه أو أه برهان شامع علمي إيو فرحان نور الدين محمود معلي المحمود شامع تما ديره وحان كو عدينا ان لبدا مرحوم او انغا او اه ولي دمكودي يا اودياشودي انانو وحان اوغيسينينا محكمه خير الى عليت غوبلكا مدغ محكمه درجه كوباد غيبتا غوبلكا غوبلكا مدغ برا صاحبكيسه تليها غيبتا وسارد عدالة وسارد أرمها جدها مدحوينها بطلان عد الله لي عد يقصيصه وإسلامه وإسلامه اسمده وحن أقصيرنا قبل كمدك يا أنت كلو إسلام كاب وحن أقصيرنا أرنتي ما أرنتي دويد اسمده مدك كسر بحري وأنا لقلت شن وأنا أقصي وشقق كل هاي بيان كعيسو سارين oo ah waxa la yiri nin ari oodahaya baanin ducala hadal wanaajin la yiraahda u yimid oo wuxuu yiri waraabi oo nabad ku maqnaa markaasii amal aan baa ku hayse biyo ma haye oradiga beelahaade midkeen oodahaya allah og buur waxa jira dad nabada inay uga daraan raba iyo dad nabada ka shaqeynaya waxaanu ka shaqeynaynaa nabada gobolka oo dhan iyo mudug waxaanu ka shaqeynaynaa ilaahay sidii uu amray in nabad lagu helayo ah aayada quraanka ah murazalka walakum qisasun fil hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun wixii aan ahayn sidaas nabad galiyo lagu heli mahayo isimaduna bayaanka ay nagala tashan oo ay soo saareen nin aan nabada gobolka mudug waxba iyo gobolka oo dhan inuu guba raba baa wadaad loo sheeku xumeeyay waa mas'ala habaabaali dad majra habaabinahay nabada gobolka mudug cadaalada xaqa dad inay awdaan raba oo in dabka ka caraba oo dadka wax laaya dirsada oo macnaha inta khamra ka dhargiyay xashiishad yiraahda soo laaya hebel iyo hebel si gobolku u gubto haddana aqliga iyo odayaasha iska dhiga ayaa waxay majra habaabiyaan wax kasta oo nabada u ah dabar u ah oo gogosha islaamka wanaag u ah nimankaas ama majra habaabiyo cid kasta dhuuntay kaga jiraan xeer ilaalinta gobolka mudug maxkamada darajada koobaad gobolka taliyaha gobolka mudug bara saabka taliyaha qaybta wasaaradda cadaaladda wasaaradda arrimaha gudaha ismada dhamaantood waa og baanu seenay arinta in lagu qabto gacmaha lagu qabtaan doonayna nimankaasna xaq laga oofiyo oo qisaastooda la fuliyo baanu doonayna
في النظر لو دتك حق حرتا قالوا لو دتك أول بقدر يبي هل سيدنا يجي سدا سانو سوتش يدينا